anigu ah maayirka degmada goof ee u dhawaan madaxweynuhu magacaabay waxaan halka salaamayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan oo ugu horeeya mudane madaxweyne maxamed maxamuud siilaanyo iyo murwadiisa walaha wasiirada dhammaan waa salaamayaa intaa kadib waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo murwooyinba gobolka sanaag waxaa ka jirta abaar daran haraa daran gaar ahaan degmada aan ka tirsanahay waxay taagan tahay siriyooskii u dambeeyey waxaan leeyahay gurma degdega oo biyaha ah ha lala soo gaadho haddii aan ilaahay wax degdega cirka naga sii khayr qaba si degdega xagga biyaha nalooga soo gurmado dad iyo duunyaba way jiifaan gaadiidku ma dhaamiyo xooluhuna way dhaleen intaasaan gaadhsiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland.